Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaan ba akhyaarta hawada aniga daawanaysay. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo ku sugan tihiin. Ku soo dhawaada wararkii dunida oo idinka iman doona studio koobaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin warrami doonaa anigu ah Maxamed Muse Jaamac Haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa kamid ah. Wasiirada cadaaladda iyo ganacsiga ee Somaliland ayaa waxa ay kormeer ku tageen goobaha kaar qaadashada ee gobolka Saaxil. Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu kormeeray goobaha codbixinta ee deegaanada gobolka Saaxil. Mas-uuliyiinka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa waxa ay ka qayb galeen furitaanka xarun weyn oo xisbigaasi kulmiye ku yeelan doono degmada Dar es Salaam ee gobolka Maroodi Jeex. Qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah militariga waddanka Mareykanka ayaa waxa uu ka hadlay hannaanka difaaca ee gantaalada casriga ee dalka Koonfur Kuuriya. Ururka Xamaas ee reer Falastiin ayaa waxa uu sheegay inuu aqbali doono dowlad ku meel gaara oo loo sameeyo dhulka Falastiin balse aanu marnaba aqoonsan doonin dowlad Israa'iil ay leedahay. Akhyaartaanu jecel lahay ee hawada naga daawanaysaa intaasi waa qodobada wararka caalamka ugu doorka roon leh balse intaynaan u gelin faahfaahinta qodobadaasi iyo kuwa kaleba ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.